بعد وقتي أيرلاسيو مرحدي
hore oo kamid ah Cabdishakur wasiirkii hore ee qorsheynta ragii soo halgamay oo kamid ah dowladii hore ee madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ah wasiiradiisa iyo weliba organization-kii ragii ka qayb qaatay oo ah dowladda Israel oo Syria ma aha qof maaragtay actually oo kulanka siyaasadda ma aha marka ixtiraamka iyo maaragtay la ixtiraamo I'm not sure what I'm doing. Okay. waxaan ma rabaa wax yar inaan taariikhda dawladdii hore ee dibka badan loo soo maray anigu waxaan ka mid ahaa ragii berigii dawladdii Cabdullaahi Yuusuf markii jawhar lagu soo dhaweynayay guddoomiyihii hore ee gobolka shabeellada dhexe ragii berigaa joogay baan ka mid ahaa oo dawladdii wax ka soo dhaweyn adagtii dawladdan dibka badan loo soo maray taariikh badan ay lahayd madaxdii ka horreysay madaxweynihii hore iyo kii ka horreeyey iyo dadkii kaloo dhibka badan ka soo qaatay dhib badan baa loo soo maray dowladda qof kastoo madaxweyne ah ee waddanka timaadana wax unbay ka tegaysay waxaan rabnaa dowladda tan maanta meeshii wax joogaan inay wax ku siyaadisaan loo baahan yahay ee wixii la haystay in wax la waayo ma aha wax marka mucaaradnimadu sideedaba wax bini aadanka sunnatu min allah waxaa ka mid ah dadku inuu fikirka kala duwnaado wax laysu sheegi karo lagan munaaqisho karo dibbay jeeri karo lays qanci karo that case waxaa ka mid ah in marka lays ixtiraamo oon caawa soo dhaweyntaan walaalkay soo dhaweyneyno in dadku sidaa ay u arkaan inaanu ka mucaarad hayn ee aynu nahay dad u danaynaya shacabka iyo kala duwnaanshada iyo in dadku fishinka iyo aragtida ay kala duwan yihiinna waxay ka mid tahay dowladnimada inta intaa kadib marka qoraalkay waan soo dhaweynayaa waxaan rabaa marka inaan idin ixtiraamo baalka soo gaabi aan leeyahay laakiin waxaan rabaa inaan volunteer taabto oo u baahan in maaragtay ummadda soomaaliyeed ay maaragtay wada ogaato arrimaha marka dhibka keenay oo dadku ay caawa ka dhiirinayo waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya maanta oo farmaajo madaxweynaha ka yaryar khayr eh weerarka joogtada ah ayuu wadaa la yaabaya waa sideed jeer bay weerar qaatay oo kii ugu dambeeya uu ahaa xildhibaan Cabdi Cali Geysa waxyaabaha marka la yaabay waxay tahay weerarka joogtada ah oo dad aan dagaal ku haynin oon ayaga maaragtay dhibaateynin hub haysanin deegaan iyo dad u xerreyn aan jidgooyan dhigayno weerarka ee socda waxay u baahan tahay in maaragtay la analaas kareeyo macnaha oo la ogaado maxay ku qotomaan that case marka waxay dhinaysaa baseless waxa loo yaqaano oo waxaan macno ku dhisnay waa saa daraaddeed dowladda waxaan loo baahan yahay inay fikirto xilka waa loo dhiibay waana laga sugayaa haddii ay shacabku ay u baahan yihiinna way dooranayaan haddii teerkood dhamaad laakiin in la iscaburiyo ma aha waqtiga dowladnimada sidaa ma aha marka walaalay marka waan soo gaabanayaa waa mahadsantihiin aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa guddoomiyaha waan soo dhaweynayaa walaalkay warka soo gaabiyaa leeyin marka aad u mahadsantihiin cabdillaahi fasal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh tunis waa mahadsan yahay waqti ma haysano dad bilowdayna waxaan rabnaa sida hore intuu sheegay inuu cabdiramaan hadlo waxaa idin barayaa dadka jooga baanalka cabdiramaan la fadhiyo ninka koonaha jiro waxaa la yidhahdaa qayb qayare ibraahim waxa uu ka tirsan yahay jaaliyadda ismaamul goboleedka etoobiya dhulkaas oo maamulo ismaamulka etoobiya ninka ku xiga waxaa la yidhahdaa kornel cabdullaahi dulle
وحليهاي عزبي لدوه طبطة توصل تي تي باطل وحاكو حيقى أبوياهن محمد سلطان سعيد ومكا عبد الرحمن كسو بودو وحاكو بين محمد عيسى جامع جيلي ومدومياء جاليد قلب الوستيد أو UK وها إنتر الزلين ذاتك إنه هلان طيب قيار إبراهيم ولا مدام وقتي ويري إبراهيم أضرب منه عبد الرحمن هلان وقتي قبال تنازلين إنت قلنا معك عصنا إنه قصوى كوبان دقيقة ليا وما بدقى أكبر إن شاء الله تعالى وها أنا أد احترام معي قفل ربنا إنه قفل بطنعين وها أد عصنا إن أنا إلى احترامه نالك اللي بده منين بده ميا بهالية وطلق اللي بمشان عاونا كحب قرنا أصلا وقت جس أنا جاري مركب وحاجات كي يلا أبو كاتا مثلا مراكو كان مراكو وأبويا أنا لو ده كان وحدا لنا عشر عيقة أصلا وحاسين على كلمة هدول يعفينا وعواي وأنتوا يعفينا أسود جوجو مراكو هالك مزوله إن شاء الله جزاك الله خير مرت شرفك يا كسوق القلاياشة يو قدوميها حزبك ورجل رمانتين جارية دا UK وإنسو دوين إيسا وانو كشرفنتهين واركبهم بغاغا يو وقت دا منواني من حالتنا أد يا أد بالروم عليه الوقت وأد قليته هذا لنا نداوع كثير في المدة بدنا برنيني وحي هذا الشيء وحكا بدنا الشيء اللي مدوانه وحاسة المام دونا وحنقعد سنين عبد الرحمن عبد الشكور فلك هذا دعي إن أنو عفين ويقانا وان شرعية يقانا وأنا أقول لها وطنك أوجوغو هذه أنها أرق صومالي سياسية أدب بمقدشة قلي أن يوكي لوحري لوحري أما هولا لوحري أما نوروي لوحري هذا أنها أرق دب كتاف ما ينو إن تتكنا دب حق بسوغلي نامرو وهي كان نابر سيجر كالامرو محمد سلاداوي ما لنت الحريان كهالله تلمشيكا وأنا الشيء وحيابها لو بعدي هني للصمايو مركو عن كحد سنينا مر والبا رج سياسي بحاجة جوعي أنت وحنا طوطو دب للجنا لجبوبة مركو حنا وصل مركو عن عافين سيد قوة دمو درس قاتم عروض فلوق الله إلاري هذا هو حد سنينا هن بس حزب جيس يو حقبشتي صدام ب وحن لو جم مهم سن الدرس الوقت وحن لو جسم مية سجى يا أنت رامي ده أنا دوم هاد سن تير جزاكم الله خير وما سنت أبو كاتب أنا ما سي هاي وها نفتح لو تنزل أو كمل عبد القادر حس عدو أو على طريقة جالد دقيقة برحلة لندن أنا ما سي هاي نوقف نوضة قابلي وها سينا يا كريبة مركا بانالكا وها سينا يا مدربيا حسبك تي تي وهالك عبد الله يقولش بسم الله الرحمن الرحيم وارن على سلام يا قدومي الداري ونجر ودنا عبد الرحمن وعن كلا سلام يا قباك لدبني بالشرع ما يعتستي ومصر تستيقف أني الماشى يا الله الهوينك بغيرانك سياسيينك عقربك فنانينك ورياشة إلى ما رفض الصوماليات مرة بين أقصينا أنا أهل فرنبغن ودك هو الأسوع أن حالته مرأيه dowladda Soomaaliyeed oo naga leenahay inay ilaashan waajib taawi laakiin waxa ka rabnaa inay dhici geliso madaxda maamul goboleedyada madaxda xisbiyada iyo dadka wax faa'iido ay aqoonyahanada laakiin dowladda hadday ku dhameysatay sidii hadda ku socotay muddo sanadka ah
iyada mooye cid kasta ay tiraahdo ma hadli karto ma sheekeyn karto la tashabaay wadamada carabta dariska ah annaga xaggeena ka soo galaan meel kale soo geli karaan cid kastana yabda ka cirtaan siyaasiyiintii meel ma hadli karo cabdiraxmaan abeeb shasaxa ninmaasiga guriga loo galay ilmihiisa la laayay dhibaato xoogna lagu suubiyey waxa kaloo ilmaamba kale cunug yar uu dhalo dhabidhagax oo idiskay u guurtay ee meedaha hooyoy waa ka soo qaxday waddankaay marka cabdiraxmaan anigu waxa waaye marka la arkay dhibkaas wixii ka dambeeyey waxaan qasab nagu dhalatay inaan sameyno xisbi waxaan sameyna xisbiga laynaatiintii baarti waxaan garab taagannaa habeen iyo maalin xisbiyada cabdiraxmaan waxaan leenahay dhibka lagu geystay oo ilmahaga loo geystay annagaana loo geystay soomaaliya loo geystay laguma geysan meel laguma geysan gobol waxaa loo geystay nin kastoo waxgar ah oo waxgar ah oo ummadda soomaaliyeed mas-uul ka dhaba karo kartida aqoon u lacana dhaba karo marka waxaa leenahay cabdiraxmaan aad keyso muqdishona waa kula imaanaynaa insha allahu dalka ogsoona xoreen u baahan yahay nimana haysto dareystayaal ah insha allah waxaan rajaynaynaa la iskaga yimi doonto wax kasta habeen wanaagsan iyo galabood farxad wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan siinayaa aqoonyaha maxamed suldaan saciid waalkay maxamed ciise gudoomiyaha jaaliddana waxaan ka codsanaa inuu i tanaasulo muuqiisa la arkay waanan yaqaanin agtiifa waa jaalid wax badan soo shaqeeya waa mahadsan yahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتو هذا البدل هام من بوش شاليني. حمد لي هذا الحنادات كي برأي وفري. وفكا هذا البدل ما في السحية بلاقة بدل هذا وخد الله صنحة محمد. بيا لو حكي بلو تقرن ميس. على بدل اللي اسكب وهو. مرحورة هقاميها بدوميها أورك ودجيب سورة وضعنا بأولاد. نبتي هقادي dhalinyaradii ilaalada kuu ahayd aada xukunkii qaraabada ahayd dhalinyaradii soomaaliyeed annaga wanala qaraabada ahayd dhibtii gaadhay ee xagdarada ahayd kaarkii aada ka dareentay iyo walbahaarkii waan kula dareemaynaa wayna taabatay ilaahay dulmiga ma jeclaa arrintaas waynaa dareentaa inaanu kula dareensanahay hal midla aan idiin sheegay horta soomaalidu kama daasho qofka xagu ka yimid qabiilku haddii aan la xumayno laysku garto sidii shareecada islaamku ay ogolay qayb maaha qabyaalada dhib badan in laysku dulmaa dhib badan anuu cabdiraxmaan geelaya magaal ma wada daaqo laakiin waxaan idin xaqiijinayaa cabdiraxmaan qabyaalad may ahaan waa nin soomaaliya oo sifo hogaamiyeed leh kana madax bannaan xanuunkaa dadkeena dhibta badan ku haya taas waa mid habdhaqanka dowliga meesha ka jira aragna siday wax u socdaan caburinta iyo cagajubleynta hay-adihii dowladda inay xasililaa yihiin dadkii sida loola dhaqmayo mucaariyadda fahamkeeda inay nagu yaryahay teeda wax dhisis ee caafimaadka qaba inaynu arrintaa u qalab qaadano inagaa dowladdeena la iska duminayn sidii wax lagu sixi lahaayee sida hadda cabdiraxmaan waxuu ku wadaa inu ku wadno oo bisayl badan iyo dulqaad badan la muujiyo in xikmadkaashanana waa loo baahan yahay hal daqiiqa ayay helay haddeer waxaanu ognahay qalbi dhagax baa la dhiibay waxaynu arkinay in la leeyahay hadana waa la soo daynayaa waxaynu ognahay saamaynta wadamada daliska qaarkood soomaaliya ku leeyihiin arrimaha bulshada yara baarbaaraa oo baagraanku ay ku yahay taariikhdana waa nigteen aniga baan in sheegaya hadda walaalayaal waan ku dhamaysanaya kota ka sakanaya hale 1960 markaynu xorriyadda qaadanay walaalaheena heerwooyiga ahaa walaaluuna deegaanka ka imaaha ay afar casho ka hor qaateen lixdankiina la madoodo koowdii julaay ayaa boqorkii xayre salaase la odhan jiray qasrigan hadda madaxweynaha etoobiya la dejiyo ee nominaalka madaxweynahooda awood badan male laakiin uu degan yahay buu soo fadhiistay xayre salaase nimankii court roomka ka tirsanaay boqorka wasiirada oo ahaa baa briefing siinaya waxa lay boqoro afar casho ka horna ingiriis wuxuu ka tegay somalilan talyaanigiina maantuu tegay soomaalida iyo dowlad bay heshay waa koodii julaay 1960
miiskii baa hadalkii soo wareegay boqor xeele salaasa sida caadadu ahayd dhar ciidan iyo waxbuu xidhan yahay oo kursigu fadhiya markii hadalkii la dhammeeyey aad ku dhibsaday soomaalida dowladnimada ay heshay miiskii uu fadhiyay intuu raacay arrintaa waxaa qoray nin qoomiyadda amxaalada ka mid a oo jaamacadda addis abeba university diin muddo badan ka ahaa berigi hore xeelaslaas university baa luunjay dhargeygii baa ka bedelay magaca markii hadalkii dhameeyeen buu aada u dhibsaday wuxuu yidhi walaalaheen soomaalidu sheegaya dowlad way leeyihiin dowlad loodayna waa tan mulitu iska qaraacay dowladdu sheegaya waa dowladdii uu markaa boqorka uu ahaa ee addis abeba xaruntu ahayd ee mirilagu sameeyey magaalada addis abeba waxaa la yidhahdaa xaaskii mirilada saddexaad baa magaalada samaysay mililigoo dagaal ku maqan marka arin minka arka dad soomaali ahoo addis abeba ku yaacaya ama aan arko dowlad soomaaliyeed oo hami badan laga qabay oo dad soomaaliyeed diibisa oo u dhiibisa etoobiyaan ama dadkooda academic communitygooda qoraalada ay qorayaan ee soomaalida ka aaminsan yihiin waxaan islahaa odayga xeelasalaasa